madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo dhiggiisa dalka kenya mudane william ruto ayaa madaxtooyada dalka kenya state house ku yeeshay kulan miradhal ah oo ku saabsan xoojinta xiriirka labada dal iyo weliba mustaqbalka iskaashiga labada shacab ee markaasi dariska ah. madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa u hambalyeeyey madaxweynaha cusub ee dalka kenya mudane william samae ruto munaasabadda caleemasaarka oo maalinimadii shalay ahayd ka dhacday magaalada nairobi ee caasimadda dalka kenya iyo la wareegidda xilka madaxtinimada ee kenya, isagoo la wadaagay sida dowladda federaalka soomaaliya ay u go'an tahay in ay heshiis iyo weliba iskaashi buuxa la yeelato dhammaan dalalka gobolka geeska afrika. dhiggiisa madaxweynaha waddanka kenya william ruto ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya iyo guud ahaan wafdiga madaxweynaha soomaaliya la socday ee ajiibitaanka ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka taasoo shalay ka dhacday magaalada nairobi ee caasimadda waddanka kenya, wuxuuna sheegay in xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya dowladaha soomaaliya kenya horey loo sii wadi doono. labada madaxweyne ayaa isla soo qaaday qodobada xoojinta iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda ee labada dal, iyagoo isla gartay in la sii ambaqaado heshiisyada miradhalka ee markaasi horey loo gaaray, gaar ahaan fududeynta socdaalka labada waddan, dhiirigelinta dhaqaalaha iyo weliba maalgashiga, dagaalka ka dhanka argagixisada, isbeddelka cimilada iyo weliba saboolnimada, kuwaasoo ka mid ah caqabadaha sida wadajirka u curyaamiyey horumarka dalalka gobolka geeska afrika. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ayaa intuu ku sugan yahay magaalada nairobi ee xarunta dalka kenya kulamo la yeelan doona jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool dalka kenya. maxamed toolmana, wararka rtn, nairobi, kenya. dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignolojiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub. abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. sidoo kale websaitka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.